waa boqolaal shacab oo isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo. Dowladbaxayaasha ayaa waxa ay ka caraysnaayeen xukun dila oo ay sheegeen in maamulka Puntland uu ku riday ganacsada ka soo jeeda deegaanada galmudug. Dowladbaxayaasha ayaa waxa ay xireen guud ahaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo iyagoona taayiro dab qabasiyey. Waxay ku dhawaaqeen ereyo ka dhana maamulada Puntland iyo galmudug, iyagoona dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday inay soo farageliyaan kiiska Cabdirasaaq Xuseen Tahliil. Waa kuwan qaar ka mid ah diwaad baxayaasha oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Star TV. Muwaadinka reer galmudug Cabdirasaaq Xuseen Tahliil waa ka soo horjeeda in maamulka galmudug waa Nasir Fira, annagoo ah maamul galmudug iyo shacab galmudug, in muwaadin reer galmudug ah ay ku naaran karto maamul maamul ma qareemo, doonna doona ma qareemo, annagu muwaadin reer galmudug waa nahay. Wiilasheenni baa la xukumay, wiilasheenni waa xabsiga ku indha beelay. Madaxweynaha galmudug waxa uu soo jeedinayaa inuu xilkaas ka dhigaan wiilasheenni noo keeno, annagu ma soo raaci doonin mayno. Dadka muslimiinta waxaan idinku codsanaynaa qof aan wax dirin, qof walaalo la dirin, qof xoriis dhiqin oo nin wax u geysan la arag, oo maanta intii ilaahay keeray xaq laga ilaahay keeray maanta wax wax ka sheeganayo uusan jirin nin inaa xukun dilo lagu rido. Ilaahay xaqiis maahan, ilaahay laga cabsado, ilaahay rasuulka laga cabsado, ninka masaakiinka ninu ninka dira iyo nina ninka qabsado iyo ninu ilaahay duhuu amaa ka hayso iyo ninu dadka hayso ninna ma jira. Ilaahay dartiintii ninkaas ninka wax ku hayso baa ku cabsan karnaa, laakiin dil xukuma oo wax lagu haystaa la arag in lagu rido oo lagu dilo baa dilnimo weeye. Waxa weeye annagu waxaan leenaha maamul, waxaan leenaha waxaan noo dhexaysa dowlad inaan ninka iyaga maamulka iyo maamulka kugu soo raajiyo, inaa ilaa waddu ku reeyo, inaa dowladdiga dal kugu raajiyo. Dad jecel ahaan nahay, dad reer galmudug ahaan nahay, waxaan nahay dadka dadku ka xiran yahay. Wiilasheenni waxay ku xiran yihiin Puntland, Puntland xukun sharci darro inay ku xukunto dadkeenna, xaq uma lahan dadkeenna walaalayaal. Haddaan madax leenahay, haddaan madaxweyne leenahay, haddaan dad sharaf la nahay, haddaan dhalinyaro leenahay, walaalayaal aan kacno, walaalayaal dadkeenna raadsan, walaalayaal dadkeenna aqoonno, walaalayaal xukun sharci daraa dadkeenna lagu riday, walaalayaal wax lagu dilaya ma naqaan, walaalayaal wax u gaabsada ma lahan. Cabdirasaaq Xuseen Tahliil wax ma gaabsan, walaalayaal sharaf fir kuma leh, nin miskiin oo ahaa, nin qur'aansan miskiin dugsiga uu ahaa, habeenay madaxda gurigii lagala baxay, waxaan nagu xibtay xukun baa lagu riday. Walaalayaal dadkeenna aan soo furanno, walaalayaal dadkeenna aan u diranno, walaalayaal madaxdeenna aan way, walaalayaal maxaa nagu dhacay reer galmudug, walaalayaal reer galmudug maxaa nagu dhacay. Cabdirasaaq Xuseen Tahliil ayaa laga qabtay gurigiisa oo ku yaalla magaalada Gaalkacyo koonfurteeda. Cali Cusmaan Cabdulqaadir, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Gaalkacyo.